asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkeennii diblomaasi woaynu ku eegeyno wixii ka dhacay gudaha dalka yukrein maantu ay ahayd maalintii saddex boqol iyo koob iyo lixdanaad ee taniyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay ruushku qodobkeenna ugu doorka rom waxa uu noqonayaa habeennimadan caawa daawadayaal haweenayda madaxda kaa midooda yurub oo sheegtay inaanay reer galbeedku daacad ka ahayn taageerada yukrein qodobka barnaamijka xaggiisa dambe ayaynu kaga boganaynaa balse aynu ku bilowno daawadaiyo halxiraarehenee habeennimadii xalay ee ahaa nala wadaag shan ka mid a codadka kala duwanee geela geela ayaynu ognahay inuu xayawaanka kaga duwan yahay inuu leeyahay codad kala duwan halxiraalaha markii ugu horeysay waxaa inoo furay shaqhsiga lagu magacaabo ugaas maxamed ugaas oo isagoo a nin caan ku ah furitaanka halxihaalayaasha dhaqanka waxaana uu inoo sheegay in la kale yidhaahdo codadkaa qaybo ka mid a olol cabaad reen dunuunuc guux iyo weliba doobin hal xiraalahaasuna sidaas ayuu ku furan yahay ugaaskuna waxauu soo codsan karayaa barnaamij aynu u samayno halxiraalaheenna habeennimadan caawaana waxauu noqonayaa daawadayaal marka la liso caanaha geelu waa dhay imise nooc ayay u sii kala baxaan caanahaasu markii ay muddo oo laadaan nala wadaag qaybahay u kala baxaan caanaha geelu jwasiirka tabarta ee dalka yukrein waxa uu sheegay in dadka yukraniyiinta welia haystaan tabar ku filan inkastoo maalmihii u dambeeyey ciidamada cirka ruushku ay si ba-an u duqaynayeen goobaha farakutaliska laga helo tabarta taliska guud e yukraniyiintu waxa uu sheegay in gantaal ciidamada ruushku ay ka soo rideen badda madow uu haleelay tuulada lagu magacaabo khemenayski waxa uu sheegay gantaalkaasu halkaa inuu ku dhaawacay laba ka mida dadka rayidka ah sidoo kalena uu burburiyey muraayado aada u badan waxa uu sheegay muraayadahaasu inay u burbureen jugta gantaalkaasee dhulka balse waxa uu sheegay inaanay dhismayaasha kale waxba gaarin ciidamada cirkaee ukraniyiintu waxay sheegeen inay ka hortageen laba ka mid a afar gantaalada kilibirka ay ciidamada ruushkaa soo rideen wasaaradda gaashaandhiga ee dalka ruushka waxay sheegtay ciidamadeedu maalinimadii maantad inay qabteen tuulada haryafiinka oo iyadaa tuulo ku taalla gobolka kaar kiyef una jirta tuulada kale istraatiijiga bakhmut boqol iyo siddeetan kilomitir dowladda boland waxay sheegtay inay iyadu diyaar u tahay inay yukraniyiinta u gacan geliso diyaaradaha dagaalka miigagga balse waxay sheegtay inay diyaaradaha siinayso yukrain haddii ay dalalka kaloo gaashaan buurta nato tallaabadaasoo kale qaadayaan dowladda boland ayaynu ku naqaanaa inay tahay iyadu mid shuruudda noocaasa ku xirtaa taageero walba ay siinayso yukraniyiinta xogayaha arrimaha dibadda ee dalka maraykanka antonio blinkin waxa uu uga digay dowladda shiinaha gaar ahaan diblomaasigeeda sane ee la yihaahdo wang gi oo haatan ku sugan magaalada moskow in dowladda shiinuhu haddiiba ay wax caawinaada u fidiso dalka ruushka oo la xidhiidra dagaalka ka socda dalka ukrain ay cawaaqib halkaa kala kulmi doonto durbadiiba diblomaasiga shiinayskae wang ging oo arrintaa ka jawaabayay waxa uu sheegay in reer galbeedku ay yihiin kuwa dagaalka yukrain daba dheereeyay iskana diidanilaaya haatan inay iyaga amaba dowladda yukrain miisaska wada hadalka ku soo noqdaan dowladda shiinuhuna aana ahayn mid arimaheeda dibadda kaga tagta cagajugleyn haweeneyda madaxweyne kuwiyaanka dalka mareykanka waxay sheegtay dowladda ruushka ciidamadeedu inta ay ku sugnaayeen gudaha dalka yukrain inay halkaa ka geysteen dembiye ka dhana bini aadannimada waxaa kaloo ku goodiday inaanay washington marnaba uga harayn dembiyada dalka ruushka maalin uuna ay kula xisaabtami doonto isagoo ka jawaabaya arintaa danjiraha dowladda ruushka u fadhiya magaalada washington waxa uu sheegay dowladda maraykanku inay tahay iyadu tan dhibta ugu weyn ka wada dalka yukrain waxaana uu sheegay arintan inaanay dhaafsiisnayn dacaayadihii reer galbeedka oo ahaa inay waxoon u geystaan magaca dalka ruushka madaxweynaha dalka faransiiska emmanuel macron waxa uu sheegay in dowladdihiisu ay dooneyso in ruushka lagaga adkaado gudaha dalka yukrain balse aan loo gudbin gudaha dhulweynaha ruushka waxa uu sheegay hadday taasu dhacdo in cawaaqib xumi ka dhalanayo halkaa dowladda holland maalinimadii maanta ahayd waxay sheegtay inay xirayso masuuliyadda ay ku leedahay magaalada sant betersburg oo ah magaalada labaada ugu weyney dalka ruushka sidoo kale waxay sheegtay inay dooneyso inay dhinto diblomaasiyiinta ruushka e ka shaqeeya dalkeeda waxay sheegteen dhawaalada inay khatar dareemeysa ah inay basaaso badano ruushka kudhex jiraan gudaha dalkooda warbixin rasmiga ka soo baxday aqalka kriminalkae looga arrimiya dalka ruushka waxaa lagu sheegay dowladaha reer galbeedka inay yihiin kuwa colaadda iyo dhibta ugu badan ka wada gudaha dalka yukrain dowladda ruushka waxay sheegtay dowladaha reer galbeedka iyo yukrainba inaanay weli u diyaar garoobin arinta dalka yukrain in lagu dhammeeyo qaab wadahadal ah gebi ahaanba madaxda yukraniyiintu waxay ku cadaadinayaan xubnaha ka tirsan kongareska dalka mareykanka inay culeys ku saaraan madaxweynaha dalka jo baiden inuu yukraniyiinta u soo gacangeliyo diyaaradda dagaalka eeflix iyo toban waxay sheegeen haddii ay yukraniyiintu diyaarada helaan inay burburin karaan gantaalada ridada dheer ee ciidamada ruushka hawshaas ayey sheegeen inay qaban karto diyaaradda f lix iyo toban iyo weliba gantaallada lagu farsameeyay gudaha dalka mareykanka dowlada faransiisku waxay sheegtay inay dhowaanta bilaabayso inay u gacangeliso yukraniyiinta kaarahooda fudud ee lagu magacaabo am x dowlada ruushku waxay maalinimadii maanta hay si carada uga jawaabtay eedda dowlada maraykanku ay ku eedeysay oo ah in ciidamadeedu gobolfad ay ka geysteen gudaha dalka yukraine waxay sheegtay arintaasu inaan ahayn mid haba yaraatay sal iya raad leh ayna ku eg tahay dacaayad yukraniyiinta ayaa la sheegay xilligan inay dareemayaan ciidan la-aan baahsan saddex meelood oo laba meelood dadkii yukraniyiinta ahaa waa kuwo ka qaxay dalkooda inta gudaha dalka yukrain ku hartayna waa kuwo aan la ogeyn meelo rasmi o ay degan yihiin hadbana u carara meelay nabadgelyo u doorbidayaan maanimdmndwarbaain waxaakasoo muuqday nin isagoo ka shaqeeya timajarka waxa uu sheegay maalintii inuu yahay timajare habeenkiinauu yahay askari ilaaliya diyaaradda daroonta ee lagu farsameeyey gudaha dalka iiraan dowladda yukrain ayaa haatan maraysa heerka noocaasa in timajareyaashu ay habeenkii ku shaqeeyaan qaab askarinimo ah inkastoo dowlada ukreini tahay yad ta khaladka ugu weyniskale waxay ogtaay doladaa la dagaalameyso inay tahay dowlada ruushka oo aan ciidan iyo hubimo ka dhammaanayn marnana aana u babacdhigi karin waana dowlad qaadata talooyinka reer galbeedka ka imanaya qalabsan wa inaana ku noqon miisaska wada hadalka si dalkeeda dhibaatadu uga dhamaato haatana waa kuwa a haysato ciidan la-aanta baahsani mana muuqato dowlada ukrain inay tahay mid dagaalkaa sanad sii wadi karta dowladaha reer galbeedka waxay ku mashquulsan yihiin inay isu diyaariyaan xaflada afar iyo labaatanka bisha labaad waa maalintii ciidamada ruushka ay gudaha usoo galeen dalka yukrain dowladaha reer galbeedkana haatan waxay samaynayaan barordiiq balse warbaahintu waxay sheegtay arrintaasu inay tahay xaflado ay isugu soo baxayaan ubaxyano dhigayaan magaalooyinka caasimadaha u ah dalalka reer galbeedka iyo weliba magaalooyinka waaweyn dhiiga dadka yukraniyiinta ayaa waxa u noqday dalalka reer galbeedka maalin fasax la qaato weliba ladabaaldego dowlada mareykanku waxay sheegtay inay ciidamadeeda ka jooga dalka boland kordhinayso waxaynu ognahay dagaalka boland intuu socday saddex jeer inka badan reer galmeedku inay kordhiyaan ciidamadooda joogaa bariga qaaradda yurub arintaas ayaa waxay tahay mid baala xoofto uun ku eg dowladaha reer galmeedka ayaynu ognahay inay yihiin kuwa aan diyaar u ahayn dagaal foolka fool in la galaan dowlada ruushka sidoo kale maalinimada maanta wasaaradda arimaha dibadda ee dalka mareykanku waxay sheegtay in dowladda maraykanku ay ku mashquulsantahay kana shaqeynayso una qabateyno hor lola saaro dalka ruushka gudoomiyaha gobolka kharisonee yukraniyiintu waxa uu sheegay maalinimadii maanta ay sadex qof inay gobolkiisi ku geeriyoodeen kadib markii uu ku habsaday gantaal ka yimi ciidamada ruushka dolada ruushka waxa sheegtay yukraniyiintu ina isudayaan inay iyagu dalkoodakageystaan dhibaato aadu weyn waxay sheegtay maalmihii lasoo dhaafaba ny jiraan askaro yukraniyiinoo doonaya inay dhibaatooyin ugeystaan xarumaha nukliyarkee dalkooda ku yaala ruushkuna gacanta ku hayo si dabadeedna ay ugu eedayaan ciidamada ruushka balse arintaas ayaa waxay tahay mid yukraniyiinta khatar un ku ah maadaama halka aanay degneyn gebi ahaanba dad ruushihi dowladda yuukrain waxay sheegatay inay dishay in ka badan boqol iyo saddex iyo afartan kun oo askari oo ruusha muddadaa sannadka ah ay la dagaalamayaan dowladda yukrain ayaynu waxaynu ku naqaanaa inay tahay mid iyadu isaga qorata tirooyinka siday rabto daawadase waa mid aan maskaxda bini aadanka marnaba geli karin in muddo labiiyo toban biloodoo dowladda ruushkaoo haatan ugu awooda badan aduunka askarteeduna ay yihiin kuwo si wanaagsan u tababaran boqol iyo saddex iyo afartan kun oo askari laga laayo xilli ay dowlada yukrein sheeganayso inay tahay midaan cidanbaycidamaedodhaminaay yihiin kuwo iskaawaxuqabso udagaalamasirdoo kale dalka ingiriisku waxauu sheegay dowlada ruushkuo haatan inay bilowday inay adeegsato buufimadii dowlada shiinuhu ay bilowday buufinadaas ayaana weli wax khatara ka dhalan balse maalmihii la soo dhaafay yukraniyintu waxay sheegayaan in ciidamada cirkae ruushka buufimada adeegsanayaan aqalka kriminalk looga arimiy dadka ruushka waxa uga degay yukraniyiintu inay isku dayaan weerar la sheegayo yukraniyiintu inay qorsheynayaan doonayaan inay ka fuliyaan gobolka krmiya laad kuno afar tobankii ruushka kala wareegay yukrain dowladda ruushka waxaa sheegtay haddii yukraniyiintu arinta isku dayaan inay u geysanayaan dhibaato aanay kasoo waaqsan karin aqalka kriminalka ayaa sidoo kale ka jawaabay hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha faransiiska ee ahaa dowladdeedu waxay dooneysaa in ruushka lagaga adkaado dalka yukrain aqalka kriminiilka ayaa waxauu ku sheegay arintaasu inay tahmid lagu qoslo ukrainiyiintuna marnaba aanay ka adkaan karin ciidamada ruushka ah waxa uu sheegay inay dowladda faransiisku taa ka warheyso horena boqolaal sano ay faransiiska iyo ruushku ahaayeen kuwo u dagaalamaa iska badaya ukraine nabolyyonkii faransiiska oo wax ka qaadi waaye ruushka dimitri bascof waxa uu sheegay taarikhdu inay iyadu isu qorto ayna tahmid aan laan kiri karin hadaba daawadayaal haweeneyda madaxda ka midooga yurub wursalafalayen ayaa maalinimadii maanta ahayd sheegtay inaanay dowladaha reer galbeedka daacadka hayn taageera rasmi ay siiyaan yukrain waxay sheegtay dowladaha reer galbeedka maalimbada ka dambeysa inay isku riexreexayaan hadba hubka looga baahan yahay waxaa sheegtay inay jiraan markii ugu horeysay laba dowladada iyagu iska diid iny taangiiradooda u gaxangeliyaan ukraniyiinta kalana ah holand iyo denmark waaad heegtay haddii ay doonayaan dowladahareer galbeedka ruushka inay kaga adkaadaan dalka yukrain waa inaanay waxba ka hagrin dalka yukrain gibahaanhubabka ay soo codsadaan ay siiyaan sidoo kale waxay si weyn uga carortay dowlada boland falkae ku dhaqaaqday aha hadiibay diyaarada dagaal siinayso dalka yukrain in dalalkaasoo dhamina ay sidaasoo kale yeelaan waay sheegtay arintu haatan inay tahay mid iska dhayal dhayalah dowladuhuna iyagu ay isu muuqdaan balse aana arkay khatarta ruuska arimaaoo kale ay sheegtay in lagaga gudbo isku duubni iyo wada jir balse aan marnaba lagaga gudbi karin qaabka yurubiyaanku ay haatan u shaqeynayaan daawadayaal midooda yurub ayaa isagu waxa uu yahay mid iskaashi a oo keliya dowlad walibana go-aankeeda iyada siiskeeda u leh maaha sidao gobolada dalka mareykanka mid madaxweynuhu oo keliya go-aan qaadan karo horeyse inagu waxaynuu ogeen hadiiba y iyadu maalinimada maanta ogaatay inaanay dowladaha reer galbeedka marnaba daacad ka ahayn yukraniyiinta oo dagaalka guul ka soo hooya inkastoo maskaxda biniaadamkuba ay diideyso in dowlada yukrein ay ka adkaato dowlada ruushka oo aynu ognahay inay tahay iyadu dowlad guun ah ciidan wanaagsan leh hubka samaysataa shidaalka lagu dagaalamaa aanu ka goin gallad ilaahay siiyeena uu yahay dowlada yukrain ayaa waxaa fududeynaya reer galbeedka oo iyagu sidii dhagaxii u tuurayey mudada sanadka ee dagaalku socdana yukrainiyiintu waxay ka dhaxleen saddex meelood oo laba meeloo dadkoodii inuu dibadda qaxooti ku yahay boqolkiiba sagaashanna dalkoodii burburay adduunkana ay noqotay dowladda ugu badanee deymaha lagu leeyahay maadaama aynu ognahay dowlad walboo dhaqaale ku siisaa dhaqaalahaasu inuu yahay mid lagaa doonayo daawadyo alintaa waxaanu kusoo gabagabeyneynaa xogahaynu ka soo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka ukrain maanta way ahayd maalintii saddex boqol iyo koob iyo lixdanaad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay ruushku dabcan w oga kusoo korda waxaad kula socon doontaan xogaana soo socdaa fadlan muuqaalkainoo laygareeya sheergareeyo hylawinina lygtn sheert inay noo tahay hadiyad qaaliy iyo dhiirigelin sidoo kale waxay xoojinaysaa muuqaala muuqaalka isagu shaashada kaaga muuqda waa mid hore kuu dhaafae daawo كحرنا هذا كان كما هي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته